taliya qaybta booliska gobolka gabiil ayaa maanta xilkii kala wareejiyay taliya hore ee degmada Togo Jaale Khadar Cawil Umar iyo taliya cusub ee la soo magacaabay degmada Togo Jaale Cabdirsaaq Aadan Faarax waxaana xil wareejintan labada taliya goob joog ahaa maamulka magaalada ganacsiidka degmada Togo Jaale waxaana labada taliya si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyay taliya qaybta booliska gobolka gabiil Maxamed Salaban Xasan Gooni ugurna halkaas ka leeyahay taliya hore Khadar iyo sidoo kale taliya cusub ee la soo magacaabay Cabdirsaaq taliyaha cusub shaqadii iyo hawshii aan u hayay saliga Togo Jaale waan maanta wareejinayo degmada mid ah iyo ciidan midaysan qada Togo Jaale taliye waa aad iyo aad u hub badan tahay waa meel xuduuda oo dhacdooyin badan ka dhacaan ilaahay waxaan ugu rajaynayaa taliyaha cusubna inuu ilaahay ku asturo sidoo aniga ilaahay nagu asturay run ahaantii xafladdan xil wareejinta ee xilka ugu wareejinayo taliya Khadar aniguna saligii aan ka shaqeynayo ahaa saligii Maxamed Haybe waa ku wareejiyey aniguna waxaan kala wareegay maka ciidanka iyo saliga wixii hawlaha halkan yaaliba aad iyo aadna insha allahu sida ay walba ugu shaqeyn jireen isagaba ciidanku ayaa aniga ila shaqeyn doonaan wada shaqeyn wanaagsan baan leeyahay gobolkan aanu kuma cusbi leexinka qaybta gobolka gabiile waan ahaa aliya saliga gabiile waan ahaa gobolka aad baan isu garanayn ciidankuna waa ciidankaygii waxa alla wixii caqabad ku ah degmada gacan bir aan ku qaban doonaa insha allahu waxa weeyaan si loo wada arko inay ansax tahay xil wareejintaasi ayuun baynu halkan isugu wadanay taliyaha cusubna waxaan u rajaynaynaa inuu ilaahay waajibkaas la saaray u fududeeyo sokol halkaas ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka gabiile maxamed salaban xasan gooni oo sii sabootay taliyaha hore taliyaha cusubna soo dhaweeyey waxaanu soo nimid xafladdii xil wareejinta taliyihii hore ee saldhiga Khadar ayaa ku wareejinaya taliyaha cusub ee Cabdi taasaanu ku xil wareejinta aan baan u deeqoonimi iyadina way loo dhan tahay ciidanka waxaan leeyahay shaqadii aad la qaban jirteen taliyihii hore taliyaha cusubna la qabto iyo mid ka sii badan halkani waa degmo ganacsiyeed degmo caadiya ma aha ama degmooyinka gobollada ma aha waa degmo ganacsiyeed weyn soomaali badan baa dad reer soomaali leh inaa ka ganacsan dad gobollo kale iyo dal kale ka yimid baa ka ganacsan dadaa soomaali baa ahayn baa ka ganacsan waa degmo ganacsiyeed way ka ballaaran tahay degmooyinka kale taliyaha ciidanka booliisku wuxuu u soo xulaa ninka ka bixi kara gabagabadiina halkaas ka adeeg gudoomiyaha degmada Togo Jaale Cabdiraxmaan oo taliye hore si sabootii taliye cusubna soo dhaweeyay kulay taliye Khadar muddadii aan wada shaqeynaynay waa taliye dadaal badan muujiyay oo wax badan iyo si firfircoon oo ay leexashada ku jirto magaalada uga shaqeeyay taliyahan cusubna waxaan rajaynaynaa insha Allah haddu Allah ilaahdo halkii Khadar inuu ka sii aanba qaado oo sidii Khadar si ka badan u shaqeyn doono haddu Allah ilaahdo kulay tole magaalada degmadan Wajale waa degmo ganacsiyeed xuduudna ku taala inta badan hawsheedu aad bay u badan tahay taliye waan kugu soo dhaweynaynaa waan ku agtaaganahay waan kula shaqeynaynaa sidii aanu Khadar habeen iyo maalin bay heeganka ugu la jirnay ayaan adigana kugu la jireynaa waayo la xajiyay telefishinka qaranka gabiley